waxa la yaaba waxa maanta aan la aqbali karin in dad musharaxiin oo ka tirsan xisb xaakim ka runti oo xilal ka soo qabtay xukuumadda Soomaaliya aanu jaarkan haruti ay maanta kamid yihiin musharaxiinta u tartamaysa xisb xaakimka oo cid aliyaal cid wax ka qabanaysa cid wax iska weydiinaysa toona aan jir marka ma cadaalad ba sharci ba in axsaabta mucaaradka ana musharaxiintooda la eedeeyo oo inta la qabta la xiro ee kuwi ka soo jeeday inay xisbiga xaakimka runtii ay maanta iyaguna ay u ololeeyeen ama ay si nabada ololahooda wataan hawshoodii waxaan booliska runtii kula talin lahaa in cadaalada in lagu dhawaaqo in cadaalada in la magansado aanay xisbiga wadan iyo axsaabta mucaaradka toona cidna uga magasanayn xisbiga wadani waxa uu gacanta ku hayaa dhowr iyo toban dhacdo dhowr iyo toban kiis oo hay-adaha sharciga ah maxkamadda aan u gudbin doona runtii taasoo la xidhiidha musharaxiinta xisbiga xaakimka hadday noqoto kuwo Soomaaliya xilal ka soo qabtay iyo hadday noqoto kuwo shuruucii loogu talagalay doorashadaba runtii aan buuxin maadaama ay dhinaca xukuumadda ka timid runtii in gacan toogaaleeyo ama inay la xidhxidho ama la eedeeyo ama la baacsado musharaxiin ka mid a dee axsaabta mucaaradka xisbiyada mucaaradka runtii sidii maalintii dhoweed baaqa ay u soo saareen waxay diyaar u yihiin hadday noqoto sharci iyo hadday noqoto in miiska wadahadalka laysugu yimaadaba in la wada xisaabtamo la wada hadlo wixii xaqiiqa ee jira runtii meel laysla dhigo runtii waxaan ognahay daraasad ay soo saartay ama xog ururin dhowaan warbaahintu ay baahisay oo lagaga hadlayo runtii inay isbarbardhiga xaaladda nidaam ama xaaladda maamul ee xukuumadihii hore iyo xukuumadda runtii waxaan ognahay walaacyadaysa soo taray ee maalin walba hooyooyinka warbaahinta ka hadlaya ee ubadkoodii iskuulada ku jira inta la xidhxidha runtii ilaa hadda loo la'yahay ama loo diidan yahay in ay booqdaan inay u tagaan inagu xalay u dambaysay arkaynay waalidiin ka hadlaya ardaydoodii oo xidhan maxaad u malaynaysaa marka siyaasiyiin maanta xuquuq leh oo dalkeeni xaq u siiyey inay tartamaan inta la xidho loo diiday in la booqdo loo diiday in loo qabto loo yar waxaan u aragnaa arrimahaasoo dhan inay majaro habaabinayaan nidaamka doorashooyinka iyo sidoo kale nidaamkii dalkan uu ku hana qaaday ahayd in la isla xisaabtamo in runtii sharciga iyo nidaamka ee la isku soo maro cid walba maanta xaalada aynu ku jirna way ogtahay xaalad doorasho aanu galnay diyaar bay u tahay cid walbaaba sidii doorashadaasi nabad inoogu dhici lahayd sidii natiijo wanaagsan uga soo bixi lahayd runtii in gacmaha la isku qabsado oo laga wada shaqeeyo hase yeeshee waxaad moodaa in arrintaasi ilaa hadda ay u muuqato un in laga doorbidayo in la abuuro jawi ka duwan jawigaasi runtii maadaama oo xadhig marxadda aynu ku jirna aanu xal ahayn waxaanu aragnaa in xalka laga keeno arrimaha musharaxiinta xidhxidhan kuwa la baacsanaya runtii la joojiyo dembiile qofku goormu noqon karaa sida wasiirku u hadlayay waxaad moodaa inuu xukumayba iyadoo aan la xukumin eriyada caynkaasi runtii waa kuwa walaac abuuraya xataa in lagu kalsoonaan kari waayo natiijada ka soo bixi doonta dadka xidhan haddii sharcigaba la hormariyo hase yeeshee waxaa su-aal tahay oo aan kaga jawaabay arrintaasi haddii qaasim lagu eedeynayo xamar guti uu ka soo jeeda wasiirku gobolka sool waxaa iminka ka sharaxan xisbiga kulmiye nin la yidhaahdo cabdiraxmaan xaaji ismaaciil ninkaas wuxuu ka ahaa baarlamaanka soomaaliya xubin muddo ka badan 8 sannadood waay qaasimna loo xidho loogu eedeynayaa safar uu tegey wax ka dambeeyey ama wuxuu safarka u tegayna aan la garanayn maadaama muwaadiniinta soomaaliland maalin walba xamar ay tagaan dana gaaru leeyihiin ka soo qabsadaan ninkii ka sharaxnaa xisbiga kulmiyena maanta wuu ololeynayaa oo ilaa hadda aan tallaabo loo qaadin waa anigii warbixinteeda ku daray in axsaabta mucaaradkii dacwad la mida taa ay xukuumaddu ka furatay musharaxiinta aan buuxin shuruuday ama musharaxiinta loo arko in qarankan ay deegaf ku sameeyeen runtii waddada ay u mareen oo kale loo maro xisbiga waddani ugu yaraan 12 kiis oo ku saabsan musharaxiinta xisbiga kulmiye ka dhanka ah bay u gudbinayaan garsoorka waxaanu qabnaa oon doonaynaa marka maadaama oo xukuumaddii deen weyday in ay iyaduba dee dacwooto in dacwadaasi xisbigu gudbinayna runtii cadaaladda aanu magan u noqono garsoorku runtii dhex ka noqdo uu dacwadaasina ajiibo islamarkaanu ku oogo sida loogu ogaya axsaabta mucaaradkaaba hadday noqoto kuwo aan shahaadooyn haysan oo u badan xisbiga kulmiyeynu ognahay iyo hadday noqoto kuwo soomaaliya xilaal ka soo qabtayba
xilalba kama soo qaban kuwa imika u xiran xisaabta mucaaradka kuwi xilalka ka soo qabtay hay'adaha qaranka Soomaaliya ka tirsanaa xilalka ay ba maanta kulmiye ka dhaxolaynaya ka sharaxan ilaa hadana aan talaabo laga qaadin.